tan gaar u abiy axmed naga rabaayo dekedda sayla waa tuu rababa fadhinaa madaxweynaha inay bulshada u caddeeyaan sababta u tageen oo aana sida caadada ahayd odhan safar muhiimaan ku tagnay. Madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu maanta safar waddanka dibaddiisa ugu baxay, gaar ahaan waddanka Itoobiya. Haddaba shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa caasimadda Soomaaliland ayaa waxay siyaabo kala duwan uga hadleen safarka ku tagay madaxweynuhu waddanka Itoobiya. U caddeeyaan sababta meesha u tageen waxa laga hadlay. Itoobiyana waxa weeyaan intaas aynu xornimada haysanayba jaar bayna ahayn xidhiidhada inaga dhexeeya si wax yahay ahayn kuwa kuwan lamid a waxa inoo soo kordhinaysa ma jirto. Dee waxa jira dana badan oo inaga dhexeeya u baahan inaan ka hadalo hadii noqoto danaha ganacsiga inaga dhexeeya, waayo waxyaala badan oo inaga dhexeeya ganacsiga baa jira kuwaasoo u baahan inaan ka doodno. Laakiin waxaan ka warsugaynaa oo aynu maaragtay ku go'aan qaadanaynaa wixii wafdiga madaxweynuhu ay noo sheegaan arrinkaasina markaas haddii aana ilaa hadda aynaan xaqiiqadiisa haynin aana ama Itoobiya ka hadal ama Soomaaliland ka hadal. Dee waxa baraha bulshada la wareejinayo aan xaqiiqad ahayn ee qoraalka ninka reer Mareykan ahayn ku go'aan qaadan mayno oo maaragtay dee waxba ku dhalin mayno xukuumadda. Laakiin waxaan uga fadhinaa madaxweynaha dee inay bulshada u caddeeyaan sababta u tageen oo aana sida caadada ahayd odhan safar muhiimaan ku tagnay oo waxyaalo badan soo qabtay. Laakiin waa in dadka loo sheegaa madaxligan tuhunka uu jiro waa in maaragtay waxaad la sameeyo. Xilliyadan waxaan filayaa dee maalgashi dekedeed oo siilaad inaan diyaar hadda u ahay maan filayaa, because waxaad arkaysaa DP wall oo dalkeennii maalgashatay ayaa weli bulshadeennii cabashadeeda ay taagantay ilaa hadda. Arrimaheeduna iminka waa xasaasi fiican bay marayaano. Mareykankii waa danaynaya airbootka jooga, Ingiriiska waa kan caawa tobanka u fadhiisanaya barka aqoonsiga Soomaaliland. Dekadu miyaan leegin, arrimuhu waa ballaadhan yihiin. Laakiin waxaan ku odhan karaa isku soo duuduubo, dalkanu dal nasiib la weeye, laakiin dadkiisu iyagun bay is eegaayee. Dad ma haystaan dal wacan bay haystaan, istaraaji wacan oo la danaynayna way wataan. Ma shaqsiyo gaar un bay inaga leeyihin wax faa'iidaasoo inaga soo gelaysaa haba yaraatee ma jirto. Safarka madaxweynaha iyo qarashaadka ku baxaayo ee wasiirada faraha badan lay raaceen, anigu shaqsiyan waxaan jeclaan lahaa haddii ummaddan iyo dadkan tudhaalahooda loo naxayo in ummadda abaaro hayse, biyola'aanta haysaan, biyaha cabin, in qarashka biyo loo siiyo baan jeclaan lahaa. Waayo haddii waddan la tegay waddanadana taageersan dee waxaynu ka faa'iidi karanaa haddii aanu galagalaysan karana aqoonsi tahay hadday tahay dana kale oo maxay ahaytay maalgelin in dadkaasaynu labada in la tago muhiima oo safara loo raca. Laakiin anigu wax halaaliya wax uu soo kordhinaya safarku Muuse Biixi Itoobiya u tegey oo abiy axmed ugu tegey in wallaahi iima muuqato. Dee ummadduna waa ka markhaati oo shacabku u arkaa. Waxaan aaminsanaan lahaa in safarada noocaas oo kalean wax midho dhala lahayn oo Guinea baa ka mid ahayd safarka madaxweynuhu. Wax alaale waxaynu ka haynaa ma jirto. Marka waddanadaas oo kale wixaynu ku tegi lahayn uma baahna. Waxaan u baahanahay ummaddeen in hoos loogu eego oo ummadda lagu celiyo waxaas oo kale. Weliba imanka maanta abaaraa jira xayilatay anigu kolley wax khayr qabta ayuu soo wadaa. Ictiraafna wala rajeynaya in insha allah Soomaaliland la ictiraafo. Iyo dee adugu ma garanaysaa Itoobiya maalgashigay Soomaaliland maalgashanayso oo kolley wax faa'iido leh Soomaaliland u leh. Marka insha allah waxay la tahay dee wax khayr qabta ayuunbay soo wadaa insha allah. Ilaa mililik ha noqoto, xayla salaasa ha noqoto, kan ha noqoto, kii hore dhacay ha noqoto, mid waliba Soomaaliya uu ku baanayay ama Soomaalilayn. Marka dadka hadduu tashan waayo dee waa taabadii Kenya bay imika qaadatay, talna waa laynagu haystaan weeyaan. Xaggii beesha caalamkana Itoobiya la aqoonsiyo weyn ugaga dhowdi maqaraansa dee laba wadano jaaro waynu ahayno dimuqraansa in badan jaara. Marka anu waxaan u maleynayaa in arrimo horumarkii waxaa ku saabsan inuu u tagay. Waa Maxamed Cali Aadan iyo Xamse Talxa, wararka telefishinka madaxa banaan Star, gudaha magaalada Hargeysa.